munaasabadan ayaa waxa ay sheegeen in dugsiga barashada caafimaadka dowladdu uu yahay laf dhabarta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa tarjumintiina, waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Dalkeenna maanta horumar wanaagsan baa ka socdaa. Sharafta qaranka ee mudahuwanahay aad u maadsantihiin. Hambalyo. Waxaad ogtihiin ku macaashday ee ugu weyn wax weeye waxbarashada. Waxaad garanaysaan halka laga soo bilaabay, intaasna lagu fageeyey markii waddanka la soo galay. Maantana waad arkaysaa decorationka iyo quruxda ka muuqata iyo halkan marayno waa alxamdulilah. Iskuulkan wuxuu ahaa runtii lafdhabar buu u yahay Soomaaliland. Waxa weeye ilaa iminka waxaan ku dadaalay iskuulka ardayga gelaya inuu noqdo arday wax yaqaana. waxaan mudane wasiir xusuustaa 2006 durteed maxadkaa maanta aad la qalin jabinaysaan wax yaroo intaa leeg waxaan ugu faali jiray 7 qof badi maanta waa taa kumanaanka inoo soo saarta meeshaad ka shaqaysaanba si hadar la'aana ummadda ugu shaqeeya. tiro yar baa ku soo aasaasay wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada caafimaadkaba waa ilaahay baadii maanta haddii aanu helay dad aad u fara badan oo hawshii aanu qaban jirnay oo dhan nagala wareegay. wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland xasan maxamed cali gaafaadi oo munaasabadan ka hadlay waxa uu mahad celiyey macalimiintii iyo maamulka dugsiga, si gaarana waxa uu hambaliyey ardayda maanta qalin jabiyey. waxaan qabaa in iskuulkani marka la eego nursing iyo midwifery inuu waddanka ku filan yahay haddii loo daynaa. dhakhaatiirtuna mawjad ku soo baxda maaha, laakiin waa in dafcado isdaba jooga oo mar walba baahida buuxiya inay soo baxaan baa loo baahan yahay. aad baan idin soo dhaweynayaa. gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la gudoonsiiyey shakhsiyaad qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mansab iyo maamuus ku leh, isla markaana in badan usoo shaqeeyey. ardayda munaasabadana maanta loo sameeyey qalinjabinta ayaa iyagana waxaa la gudoonsiiyey bilado iyo abaalmarino ay ku mutaysteen waxbarasha.